nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibrahim Jimuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda miilaadiga waxay ku beegan tahay 3-da bisha 2aad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray caalamkii Soomaalida. Waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaare Roble oo dib ugu soo laabtay dalka, maxkamad dambi ku weyday wariye cawdoon, dagaal ka dhacay Gedo iyo faahfaahina halkaa laga helayo, iyo ciidamada kumaandooska danab oo howlgallo kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna hase ahaatee daawadu. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garabarteena YouTube Lagree fiidiyowga noo la wadaag saaxiibadaada, beeshkeenan Facebook Lag iyo follow ku rax dhiirigelin ay inoo tahay aad aad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Khamiisa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay doorashada 4 ka mid a kuraasta golaha shacabka. Kuraasta maanta la dooranayo ayaa xubnihii ku tartami lahaa shalay la diiwaan geliyey, kuwa oo isugu jira kuwa horay kursigan ugu fadhiyey iyo kuwa ku cusub, waxayna kala yihiin kursiga koowaad ee hob 139 oo uu horay ugu fadhiyey Cabdixakiin Macalin Axmed oo u wareegay. Dhinaca aqalka sare waxaa maanta ku tartamaya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunnah iyo Xamdi Shirec Cali. Hob 49 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waxaa ku tartamaya isla Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdullaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo weliba Cabdinuur Ciise Xiire. Kursiga saddexaad ee hob 51 oo uu horay ugu fadhiyey Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxaa maanta ku tartamaya Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Kursiga kale ee afraad ee ugu dambeeya waa hob 61 oo uu horay ugu fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare, waxaana ku tartamaya Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku jira kursiga hob 71 oo uu ku fadhiyey wasiirka degdegaha Galmudug Saabir Nuur Shire, balse doorashada la hakiyey kadib muran ka dhacay doorashada kursigaasi. Maamulada kale ee dalka ka jira ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay qabtaan doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo dalka dib ugu soo laabtay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar shaqo muddo 4 cisho ah oo uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo noqday. Ra-iisul wasaaraha oo intii uu joogay Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa socdaalkiisa ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safraya Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaaliyeed oo loo iibgeeyay dalkaasi, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu haysto, iyo qodobo kale oo quseeya gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan kala guurka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamad dembi ku weyday wariye cawdoon, maxkamadda gobolka Marowde Jeex ee magaalada Hargeysa ee gobolka Somaliland ee Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ah ku dhawaaqday in wax dembi ah aysan ku haysan wariye Cabdimaalik Muuse Cawdoon oo muddo ku dhow 6 bilood u xirnaa Somaliland hase yeeshee xeeraaliyaha uu racfaan ka qaatay go-aanka maxkamadda. Wariyaha ayaa dhowr jeer maxkamad la soo taagay iyadoo la sheegay in dacwad uga timi iskuulka abaarso, sidoo kalena uu u gafay madaxweynaha Somaliland, balse aysan jirin wax xukun ah oo lagu riday. Qareenka u dooday wariye Cabdimaalik Muuse Cawdoon, Jamaal Mandeela, ayaa sheegay in Cabdimaalik lagu eedeeyey 5 fal dembiyeed, balse maxkamaddu caddayn ku weysay isla markaana ay soo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda una arkaan mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dhammaan dacwadaha xeeraaliyaha Cabdimaalik ku soo oogtay inay tahay kuwii loo xukumay sannadii 2019 oo u badan warbixinada uu ka qoray iskuulka abaarso. Ugu dambeyn, Qareen Mandeela waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yihiin racfaanka ay qaadatay xeeraaliyaha ee lagu sheegin in weli Cawdoon uusan helin xorriyaddiisa una sii xiran yahay. Wariye Cabdimaalik Muuse Cawdoon ayaa dhowr jeer oo hore sidani oo kale loo xiray, waxaana marar badan lagu kala xukumay xukunno kala duwan oo xabsi ah.
dagaalka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahin laga helay dagaalkan oo u dhaxeeyay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay deegaanka Bardheer ee gobolka Gedo dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Bardheer waxaana goob joogayaal ay sheegeen in hubka culculus iyo midka fudfudud dagaalka la isku adeegsaday waxa jiray khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dadka rayidka ah balse aanan la helin wax faahfaahin rasmi ah wararka ayaa waxa inta ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay hubka culculus iyo tiro hubiyaal ah ay ku tuureen duleedka degmada Bardheer kadib weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Bardheer ayaa sheegaya in xaaladu xilligan ay tahay mid degan isla markaana isu socodka dadka iyo ganacsiga sidoo iyo gaadiidka uu ku soo laabtay sidii caadiga ahayd geesta kale ciidamada kumaandooska danab oo deegaanka kala wareega Al-Shabaab howlgalladan oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaanka hoostaga degmooyinka u dheegle iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay intii uu socday howlgalkan in ay weerareen goobaha ay ku sugnayeen Al-Shabaab sida maxkamad ay ku lahayeen tuulooyinka Adimoole iyo Uliba dhegwariiri oo ah inta u dhaxeysa deegaanada Turuturu iyo degmada Qoryooley sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada ay burburiyeen meelaha ay lacagaha kaga qaadi jireen shacabka sidoo kalena howlgallo laga sameeyay tuulooyinka Daarusalaam iyo Mubarak khasaare lagu gaarsiiyay Al-Shabaab sidii hadalka u dhigeenay ciidamadan howlgalka fuliyay oo ahaa ururka afraad ee kumaandooska darab ayaa waxaa la sheegay inay gaareen isla markaana nolosha ku qabteen laba askari iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab sida ay idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab taliyaha ururka 83aad Gaashaanle Nuruddin Macalin Xuseen ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaal ka dhacay deegaanada howlgalkan laga sameeyay lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab waxaana howlgalkan lagu fuliyay ururka afraad ee guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab iyo ururka 83aad ee guutada 14aad ee Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed guntii iyo gabagabadii Turkiga iyo Greega oo isku haysta muhaajiriin qabow ugu dhintay xuduudahooda ugu yaraan 12 qof oo muhaajiriin ah ayaa qabow dartii ugu dhintay dalka Turkiga gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Greega waxaana labadani wadan uu midba midka kale ku eedeynaya mas-uuliyadda musiibadaasi Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xuduudaha ee dalka Greega in ay tahriibiyaasha dib ugu soo celiyeen xuduudda taasi oo sababtay inay qabow u dhintaan Greega ayaa isna dhankiisa ku gacansiiray eedeyntaasi labadani wadan ee ku yaala badda Mediterranean-ka kaabigana ku haya ayaa marar badan isku mandhaafay xaaladaha muhaajiriinta ka soo tallaaba xuduudaha dhanka dhulka ah iyo weliba badda ee ay wadaagaan saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in meedadka 9 ka mid ah muhaajiriintaasi la helay subaxnimadii shalay oo 4 ahayd arrintaasi oo keentay in baaritaan laga sameeyo aagii kadibna la helo meydka 2 qof oo kale qof kale oo qabow ba'an uu haleelay ayaa isna aagaasi laga helay waxa uuna markii dambe ku dhintay cusbitaalka lagu daweynayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleyman Sulu ayaa ku eedeeyay ciidamada ilaalada xadka ee dalka ay dariska yihiin ee Greega inay dadkaasi muhaajiriinta ahi ka fureen dharkii iyo weliba kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aysan dib ugu celin xuduudda Turkiga la wadaaga dalkaasi xilli qabow ba'an uu jiro dhanka kale wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Greega Notis Matagin ayaa sheegay in geerida muhaajiriintaasi ay tahay musiibo balse waxa uu sheegay in eedeynta ka soo yartay Turkiga ay tahay mid xaqiiqda ka fog wadahay saaxiibayaal guud ahaan halka ayaan ku soo afmeereynaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV warka maanta waxaa aqrinaya Anigoo Jimuni tan iyo warkaankiisa xiga nolol kulantee nabadgelyo.